Gudoomiyaha gobolka Sool oo u ehliyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ee gobolkaas ayaa si wada jira waxa ay xariga uga jareen qayb cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan soo diray. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeri uu ehliyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr. Maxamuud Xaaj Khaliif, ayaa si wada jira xariga uga jaray qaybta gargaarka degdega oo ka mid ah saddex qaybood oo hay-adda MSF ka taageerayso isbitaalka Laascaanood oo adeegyadooda ay bilaash yihiin, waxaana munaasabad kooban lagu qabtay hoolka isbitaalka Laascaanood ka soo qayb galay maamulka isbitaalka Waxgarad Cuqaal iyo maamulka gobolka Sool. Ugu horeyna go'aansimaha isbitaalka Laascaanood Afiime Jaamac Kow Safaare ayaa halkaasi ka warbixisay waxyaabaha u qabsamay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Laascaanood. Maanta shirkeennu waxa weeye xadhig jaris aynu soo bandhigayno saddex qaybood oo cisbitaalka ka mid ah oo ay taageeraysay hay-adda MSF ayaa waxaa saddexdii qaybood waxaa ka mid ah qaybta hooyooyinka, qaybta nutritionka ilmaha nafaqada daran, iyo qaybta emergency-ga. Saddexdaa qaybood bishii tobnaad 2019 ayay qaybtii ugu horreeyay iyo kii labaadba bilaabeen. Laba qaybood hadda waxay u shaqaynayeen sidii loogu talagalay. Maanta oo saddexdiiba la isku dah furayo oo xadhiga laga jarayo ayaa waxaa ku soo kordhay qaybta emergency-ga gargaarka degdega ah. Saddexdaa qaybood ay ka howlgelayso hay-addu haddii uu qofku yimaado daawadiisa, qalliinkiisa, dhalmadiisa, nafaqayntiisa dhammaan waa bilaash, iyagoo ay u dheertahay inay daawooyinkii ku helaan, iyagoo ay u dheertahay inay quudintii labada qof ee qofna xanuunsanaya qofna jooga quudintiisa la siinayo. Hawshani iskama imaan, runtii aad iyo aad ayaa loogu dardargeliyey dowladda Soomaaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi ayaa runtii hawshan aad jilbaha ugu dhigay. Maantana miladharkii ay la rabay ee ahaa cisbitaalka in lasoo gaarsiiyo cisbitaalada kale ee gobollada ayaa la gaarsiiyey. Maanta waxaan u maraynayaa in dad badan oo horay u yimi cisbitaalka ay aada uga faa'iideen iyagoo helay daaweynta bilaashka ah. Haddana meeshii emergency-ga ee gargaarka degdega uu sidii oo kale bilaash u yahay. Intii meelaha MSF taageerto intii ay furnayd waxaa halka ku dhalay hooyo 908 qof oo hooyo ayaa ku dhalay oo bilaasha oo nooc walba loo sameeyey oo qalliin iyo dhalmo caadiya. Waxaa halkan lagu quudiyey 101 ciyaala oo quudinta ah ayaa lagu quudiyey. Alxamdulilah, haddana hawshii intaa waa ka sii weynaanaysaa. Saddex sano ayay hawshaas soconaysaa. Saddexda qaybood inoogu daran markaynu yimaadeen inaan dhaheen maamul ahaan cisbitaal ahaan qayb ahayd ku daran waa saddexda qaybood bilowgii baan u sheegnay. Marka maanta waxay daah furayaan qaybta u dambeysay oo ah qaybta gargaarka degdega la dhigo emergency-ga dawadii qof kasta oo halkaa shaybaarka la keeno emergency-ga waxaa dawadiisa waa bilaash, shaybaarkiisa waa bilaash, wax kastoo loo qabto free. Waa qaybta daryeelka hooyada. Qaybta labaadna waxa weeyaan waa nutrition department-ka sida hore loo sheegay oo ah waarka nafaqadarrada carruurta. Waarkaas ayaa loogu horreysiiyey bishii tobnaad sanadkii hore 2019 ayaa la furay. Qaybtii ku xigtay oo qaybta labaad ahayd oo waarka ama daryeelka hooyada ahaydna sanadkii hore bishii 20-aad ayaa la furay. Qorshaha ku xiga wuxuu ahaa in emergency-ga qaybta gargaarka degdega in bishii 4-aad ee sanadkan hadda aan ku jirno in la furo, laakiin xaalada yimi awgeed oo COVID-19 iyo xanuunadan ay sababeen ayuu dib ugu dhacay. Laakiin alxamdulillah maanta ayaa isagana aan la furayaa oo xadhig aan rabnaa in laga jaro oo madaxda dowladdu ay xadhigga ka jarto. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka ee ka soo qayb galay emergency-gii oo isla maanta la daah furayo oo dhibaatada inoogu weyn ahaa haddii gaadhi dhaco in loo qaado dadka ama garowe ama burco waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Hadda waxaan ka wada wax wanaagsan baad loo sheegteen, wax loo baahnaa baad loo sheegteen, waa soo dhaweynaynaa, waa ku kalsoonnahay, waa idinla shaqaynaynaa. Wax naga nixiye mooye, xafladaanu ku faraxno maanu arag. Waxaan ugu faraxsan lahay rag iyagii hore soo gaadhay xilligii hore waxbarin jiray
aan waxaan xusuusanaynaa xilligii kacaanka wax barashada iyo caafimaadka bilaashka aanu heli jirnay aan magaalada ugu yaraan konton dhaqtar baa ka furanay mid waliba dollarkeen weeye halkana dollarkeena way noo baaqday isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ku dheeraaday faa'iidada qaybahan lagu soo kordhiyay isbitaalka Laascaanood ee gargaarka degdegga ah maanta xariga laga jarayo ka degdegga ah isbitaalka guud la soo qabtay iyo furitaankeeda waxaa ee agaasimaha isbitaalka iyo madaxdii kale ee horeysay runtii kuma darayo hadal uu saaka laakiin waxaan soo kacay un kelmada mahadnaqa mar la furayo iyo mar hawada ka dhimayn iyo mar wax la qabo maanta waxaan taaganahay gabadhooyada halka ugu dambeysay saddexda qaybood ay noo sheegeen qaybtii ugu dambeysay maanta furayaan runtu qaybta iyo sidoo waa qaybta digaagkeena marka laga hadlayo ugu muhiimsan bay ka mid tahay maalin walba qof baa dhibaato ku dhacda ama Cabdiraxmaan Cali Ducaale SNews TV Laascaanood. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab. Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.